dugsiyada al-irshaad iskuulis qiimaha iskuulada min qiyaaska guud baa lagu wada qadariyaa waana qaybo dhowr oo quman oo kalaasada qaybiba ay meel tahay assalamu alaykum everyone good morning my name is Fadumo your teacher Fadumo english teacher maanta waxaan idin yaraa idin sharax exercise KG2 ya exercise ka ugu horeeyay waa write the words kelmadaha wad qoreysaan xuruufta wad haysataa sida muraajacada oo kale a plus b plus b plus l plus e waxay noqonaysaa apple marka waxaad qoreysaa apple laakiin inta kale idan ka shaqeynaya c plus a plus t g plus o plus a plus t d plus o plus g f plus i plus s plus h iyo B plus A plus L plus L. Waxaan noqonayaan idinka qoraya oo ka shaqeynaya. Qaybta labaad waa arrange. Waad kala hagaajinaysaan. A, B, C, D, sida kula horreeyaan, waad qoreysaan. Tusaale number one. Waxay haysataan B iyo C iyo A. Xarafka ugu horreeya muxuu yahay? A baa ugu horreeya, soo maaha? A maxaa ku xiga? B. B maxaa ku sii xiga? C. saas waad kula hagaajinaysaan inta kale idinka laakiin waa ka shaqeynaya exerciseka insha allah exerciseka labaad waa n iyo l iyo m sidoo kale horeeya waad qoreysaan maxaa ugu horeeya maxaa ku xiga maxaa kusii xiga sida tusaalkan oo kale soo okay ma okay ta saddexaad waa e c d xarafka ugu horeeya xarafka labaad iyo xarafka ku xiga baad qoreysaan p q iyo o xarafka ugu horeeya kan ku xiga kanna ku sii xiga waad qoreysaan waxaad sataan g h f teeba ugu horeysa teeba kusii xigta teeba kusii xigta tan lixaad oo mati shanaad waa v iyo u iyo w teeba ugu horeysa teeba ku xigta teeba kusii xigta ta ugu dambeysana waxay sataan y x iyo z teeba ugu horeysa teeba ku xigta teeba kusii xigta saasaad u qoreysaan ku shaqeynaysaan insha allah qaybta ugu dambeysa waa right waa easy waa fudayd waxaad qoreysaan a ilaa z oo small a b c yar yara a maxaa ku xiga b b maxaa kusii xiga c d e f g h i j k l m n o p q r s t u v w x y iyo z small letterka waad qoreysaan a ilaa z intaasay ku dhammaatay exerciseskii maanta I will see you next period insha allah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dugsiyada al-irshaad iskuulis qiimaha iskuulada min qiyaaska guud baa lagu wada qadariyaa waana qaybo dhowr oo quman oo kalaasada qaybiba ay meel tahay